noqday beesha caalamka ee Soomaaliland u joogay inay dhexdhexaadiyaan xukuumadda iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka Soomaaliland ayaa maanta waxa ay kulan la yeesheen gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland garyaqaan Aadan Xaaji Cali. Kulankan oo saacado badan qaatay isla markaana ay warbaahintu daba joog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxa warbaahinta u faahfaahiyey garyaqaan Aadan Xaaji Cali oo ah gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland. Waxaanu yidhi waftigii beesha caalamka yimi inoo yimi ee danaynayay arrimihii gudaheenaya doorashada imika taagan isbarwaageedu taagnaa markaa maxkamadda sare soo booqdeen iyo maxkamad dastuuriga ah waanu saragnay waanan soo dhaweynay wixii ay wax iga weydiin karayeenna way iga weydiiyeen waxaana u badneyd guddigan imika dhexdhexaadinta gashay go-aanadana soo saareen bal xagga sharciga iyo wixii la xiriira marka waanu u sharaxnay wixii aanu sharixi karaynay maxkamaddu ilaa imika dee rool male waayo guddigana meel kama soo gasho wax hawlo oo arrintaa u taalla ma jirto laakiin maadaama ay stockholder taho maxkamadda dastuuriga iyo tasaraba labaduba ay soo galaan doorashooyinka iyo kaysaska siyaasiga ah ama dastuuriga ah ee xagga dastuurka la xiriira ay soo galaan rool weyn bay ku leedahay marka wixii dee xagga sharciga iyo ay wax naga weydiiyeen iyagaana soo booqday iyagaa dalbaday iyagaa noo yimi wixii waxbaanu ka siinay waanan soo dhaweynay runtii aad baanan uga mahadinay waayo waa caalamku inay danaynayaan Soomaaliland oo debe wafdiga intaa leeg loo soo dirayo ayaa arrin qiimala ah marka arrinta waan uga mahadnaqay anigoo daafkii maxkamada ayaa garsoor ku hadlaya inay Soomaaliland danaynayaan oo ay yimaadaan. Axmed Daahir Nuux, Nasabka, Star TV, Hargeysa.